بنكيدي توفر لمويدي لو كم تزاي هذا فهم هاي شيء هذا كلية وحا ممنوع كاة إن هاد قفك الشخصي عايده شخصي أنا قم مايا لكن وتاجر كرتان قف كارتو وحا كو تاجر كرتان كاربا وحا كو تاجر كرتو بان كاربا يا لكن عيد بس مركا سوى قبصد سوى رايس برنامج كي سوى رايس يالده هاي سوى قبصد إيقاقت فكرة ده إيقاقت فكرة قديد بان رادين هيا يا محامي ني سوى قبصد ويل كهدا واكو سوى قبطي واقبا ويدي اللي بالله فاربين هاو سوى قبصدته وكو سوى قلا كاميرا دو يكو فرانت هاي هديك اقبا ويدي نادر تليفن كانو ميشو كو قريم محا تليفن كما عركتين سوى على تليفن كا سيريس 1-2-2-8-6-9-0-4-0 سوى سو عدا دلك جوكتو ديار عدا دبدا جوكتو واتساب سورايس انت سان كو دينا حي تارت بلايد سياسه دو ما بكو ري او دلك جعل نبد رادينايا سواش دمان قبا انو يحي مسير كاني انو يحي مدوين سو سوده اي كون دنا سنه اي كو دلان دوني كو حد دشي كو حد جوغبا ميش اي مر لاين لغا سي فكرو ادي و حدا معارته انو تاسان كا غدايا و ريسن كان كو هايا ادي و حدا معارته oo aad aaminsan tahay dhiigga xabada qaxa iga gad adiguna adiguna xageed ii wadaa anigu halkaasan ku wadaa taas hay soo qabsada he barnaamijkeena is waraysi waay soo qabsada hadda soo qabsan weydaan inta ka badan ma ku sii jiraa inde hadaan bacbaar ku jiraa 23 minute aan ku jiraa soo qabsada is waraysi whatsappka meeshuu ku qoran yahay barnaamijku waa is waraysi adigu maxaad aaminsan tahay maxaa aaminsan tahay soo qabso qofka u horeeya soo wacaya ma qabanayna الو السلام عليكم. السلام عليكم. اه والله اللايف انا كنت جرم لسعتا. اه والله اي برنامج كو برنامج كاربتا انا كقلب قاطو معه. برنامج كاربتا انا كقلب قاطو. قصوا عين هذا قص. ما قعد. عبد الربي. ما شاء الله. قص. وحدة عيوين وارقنا. وفق هذا وحدة عيه اللي باتو وارقنا. هدي واحد كلو كشقيني يا مقرتي ما انقرت صدم كاسنو ندي باتوي كاين سو مرة يروح لي لابو كرما مركاني جو حي لا حبون ودكو نحوين ولي هاي يروح لي هاي دستور بولي هاي كلا دمين بولي هاي أمن بولي هاي انت نكي احترام وياه وحوي على وشي انا قلنا غمس فكيو ما انقرت مركا marka adigu waxaad aragtaa in wadanku uu yan u baahnaayeen in cadaw loo jabiyo in ummad aminkan dhiig laga rido in maaragtay lagu danaysto adigu taasaad aaminsan tahay soo ma anigu taasaan aaminsanahay wadanku intaynu soo burburay waynu burburay maanta soddonkaasaynu kadib inaynu dib u noqono adduun iyo aakhiro khasaara aynu kusugumaxaad okay su-aashii labaad baa kuu taal maxaad ku aamintay oo keenay inaad adigu mowqifkaas qaadato waxaan ku keenay mowqifka inaan qaato maalinba meel bay joogtay intaas aynu dilaa dowladda lahayn maalinba heer bay taagnayd maalinba madaxweynu lahayn maalinba meel bay inoo taagnayd maanta meherka aynu taagan nahay horey inaynu uga sii socon nahay inaynu dib u noqono maaha iftiin baynu haysanaa madax wanaagsan baynu haysanaa madax daacada baynu haysanaa in looga dameeyo waynu kala dameyn aynu samayno waajib dastuuriga wey maasha allah adi marka waxaad aragtaa inuu wadanku maanta meesha ugu fiicnayd marayo meeshii horena aan lagu noqonin taas aaminsan tahay meeshii ugu fiicnayd buu maanta marayaa maalin dambeel bay joogtay maalin muqdisho qabuuro ay wekayd baa jirtay qabuuro maanta heerka ay joogto maalin meesha ay joogto maanta meel aynu ka fiicannahay male inaynu horey uga sii socono maahay dib ciddaynu celinaysana in la qabto weye aad baan kugu mahad celinayaa waqtigaaga qiimaha badan ee aad waxiga siisay iyo su-aalaha aan ku weydiiyey oo aad ka jawaabtay thank you so much baan ku leeyahay walaalkay allah ku rajaynaya allah ku karamayo walaashii aad iyo aad waa aragtaan qofkii u horeeyey oo soo wacay waaye markaan ku jiray ya markaan ku jiray 27 minute buu qofkii u horeeyay soo wacay halkaas waxaa ka muuqata in maaragtay dadku ay jecel yihiin hoosta wax ka kiciyaan oo wax ay ku kicinayaanna aanay aqoonin
because qofku hadii uu waxa uu ku socdo iyo waxa uu wax ku kicinayo iyo meesha uu waxa uu dibkaas waxa uu aaminsan yahay ama taageersan yahay uu og yahay waxa uu ku raacay ma gabado. Marka wiilkan waan u mahadcelinayaa aad iyo aad, si yaro kooban degan sharaf leh buu uga hadlay. Yaa kale, yaa kale, yaa kale, five minutes baa nisiinaya, di kaleto aa soo xira. Marka haye haye haye, barnaamijka iswaraysi, fikradaada dhiibo, waxaa rabto ahow, waxaa rabto mucaaradada tahayso. Hadda wiilkan wuxuu waa wiil muxaafid ah, hadalkiisaad ka garanaysiin wixii uu muxaafidka ku ahaana uu sheegay. Adiga haddaad mucaarad tahay ood soo qabsato waa ku soo dhaweynaya. Waxa keliya aana kaa yeelayn hebel baa daba buura iyo hebel baa magacan lahaa iyo makaa yeelay meeshaan lagama yaqaan. Meeshaa gabar nadiif qaran la dhahaa leh, gabar halgamaya iska leh, gabar dhalinyarada u ollaysaa iska leh. Anigu waxaan raadinayay waa wax ka gadma maskaxda dhalinyarada, waa wax ka gadma hooyo 30 sano dhigbaxaysay, meel walba ka dhigbaxaysay, hadday caloosha ku soo jirto ku wado dhigbaxaysay, hadday banaanka keentay dhigbaxaysay, meelna aan u fiyoobeyn. Baan rabaa wax aad ka ku qanciso ay ku qancdo. Waxaan ku ilaawan rabaa dhiigbaxaygii. Haddaad iga gado marka oo aad igu qanciso dhiigbaxaas inaan ku jiro ama aad mar kasta aad igu hayso, I'm ready. Laakiin makaa yeelayo inaad meel kale ila aado, qof ii saariso, qabiil ii aado, no. Qabiil iyo waxaas ma rabo. Adeer adigu fikradda aad rabto inaad dhiigga iiga daadiso, fikradda aad rabto wiilkii aan korinayo inaad ku disho, fikradda aad rabto meeshi yarayda aan dhisto oo aan xoogaa isdhaho biyahaas ku cab adoo gaajo iyo rafaad iyo horumar la'aan iyo aqoon la'aanba kugu hayso ku nabadgal, aad rabto inaad igu burburiso, waxa aad iga burburinaysaan rabaa inaad sheegto. Laakiin inaad haddana meeshiina rabto inaad burburiso. Markaan su-aashaa ku weydiiyo inaad dhahdo reer hebel baa ku neceb, markaan ku weydiiyo aad tiraahdo nin hebel baa meel fadhiya, markaan ku weydiiyo aad tiraahdo qabiil hebel baa qabiil neceb, markaan ku weydiiyo aad tiraahdo ninkaygaa loo jeeda oo aad shaqsi ii fiiriso, kaama yeelay. Rad waa muhiim. Marka soo qabso qofkii labaad. Asalaamu calaykum. Waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maday kusoo tahay? Waan dhowahay walaal, maasha allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga iyo meesha kasoo hadlayso? Magacaygu waa Naadi Xasan, seetaa UK habiibti. Maasha allah. Sideed u aragtaa halkaadi, maxaad u aragtaa halka, ma waxaad u aragtaa in oo hanjabaada dhiigbaxa awood sheegashada maaragta qaxa burburinta, mise waxaad u aragtaa dhanka kale? Haddaad dhinacan burburinta u aragto waxaad ku raacdaan kaa rabaa, haddaad dhinacan kale u aragtana waxaad ka raacdaan kaa rabaa. Kusoco maaga aad u ku agyaana. Okay, waa mahadsan tahay. Horta burburin iyo waxa hadda socda kolley wax lagu raaca maba yaalin meesha qofkii aqlila ama maskax fiyo haysta. Waxa la yiraahdo waxaa la dhihi karaa waxa hadda na haysta ama sida hadda situation ku yahay ila meerayso, waxa la yiraahdo waa socda. Marka xal maahan, xalna wax weeg xitaa maahan. Su-aasha kale maxay ahayd? Okay, adigu waxaad taageersan tahay, su-aasha kale marka kuma qusayso. Ku soco, maxaad xal u aragtaa adigu? Marka waxaan xal u arkaa waxa situationka hadda lagu jiro in la bedelo. Cashar waa haysanaa intii nagu filan, sida walaalkii horeba uu hadda maxay sheegay 30 sano dhibaato ugu soo jiraan nahay. Marka waa in loo jahaystaa dhinaca wanaagsan oo la doortaa dad maxay ahayd wax garaad ah. Laakiin waxaa su-aasha meesha taalla waxay tahay dad qaable oo wadanka jiheeya sidii loo dooran lahaa baaba war rabta, sababtoo ah waxaa la yidhi hal booli iyo hunero xalaala ma dhalasho, sababtoo iyadaan ma xalaalahayn. Marka burburkii kadib systemka noo dhismay baa wuxuu ku dhismay qaabdarro iyo dad aan daacad ahayn baa meesha isugu tegay. Marka haddii inta beer la beero, beertu ay abuurkeedu xumaado, miraheeda sarana marka hagaagsanaadaan, qof fiican xitaa hadduu yimaado wuxuu hagaajin la'yahay. Hadda madaxweynaha wadanka haysta, macnaha hadda madaxweynaha aan haysano waa madaxweyne qaymale oo wax hagaajin lahaa oo wadaninimo iyo dadnimo ku jirta, laakiin dadkii buu la'yahay. Marka waa adag tahay dadka aan rabno iyo dad wadanka u naxaaya iyo dad wadanka hagaajinaya si loo helo, way adag tahay, waqtina way qaadanaysaa. Waan garta, maasha allah. Marka maxaad u malayn lahayd oo tala ah ood ku dareen maadaama shacabkii tahay, maxaad jeclaan lahayd adigu inuu aad isleedahay haddii meesha la maro ama wadada la qaadi lahaa way ku hagaagleen, maadaama hooye aad tahay
انت بدنا ديبك او هويا ينك دلين يرضو كدعو اديك ام حي كولا تاي انا ادو هويا ادو قرح بدنا ادو يحنا قاب او ان لغو سما يأيه waxaan ku qurux badnaan lahayn ee hooyada wadanka joogta iyo anigu hooyaanahay isku xanuun baanahay waxay dareemaysaan dareemayaa dadka shicibka ahi waxaa qurux badan waa la wada ogyahay qof walba wuxuu qurux badan u ogyahay waxaa qurux badan inuu ilmaha yaro soomaaliya jooga waxbarashadiisa helo caafimaadkiisa helo laamigiisa maxaan kula dhisan helo canshuurta wadanku canshuur laga qaado wadanku hagaago nabad la helo weliba nabad la helo koob number one haddaan nabadi jirinin nabadanaas lagula baa la dhahaa marka nabad markay timaado oo system iyo nidaam iyo kala dambeyn ay dhacdo wax weeye wax walbaba way saaranaanayaan ma xataa qofka waxba haysanay nabad haduu ku noolaado wax weeye waa noolaanayaa marka koo waa in nabad la helo waa in la helo maxay ahaydee qof walbaba waxuu jecel yahana way ka dambeeyaan marka dadka shicibka waxay ku imaan kartaa dadka shicibka ah interview oo caafimaadka qabta waayo hadda waxaan arkaynaa dad waaweyn oo nool laakiin xanuunsan oo wax ay samaynayaan ama wax ay ku hadlayaan aan ilmaha yaroo hadaaqa xitaa ku hadlin rabana inay siyaasad qabtaan oo dad matalaan oo dad ay madaxu noqdaan marka dadkaas ma rabo dadkaas kama hadlay shaqsina ma rabo inaan taagin laakiin waxaan leeyahay dadka shicibka ahi waa inay kala gartaan oo ay doortaan qof qaymo leh oo wadanka baraare iyo barwaaqo u rara sida madaxweynaha hadda jooga dadka kaloo la midka oo shaqada ku jira oo shaqeynaya dadku waa la kala bartay qof walba diiwaan iyo hadda waxa weye adduunka waa hal wuxuu ku jiraa maxayd shaashad yar maanta qofka xun iyo qofka fiican ilmaha yare maxaa baadiyaha jooga mobile buu haysta waana ogyahay markaas dadka soomaaliyeed oo shicibka weliba siiba dumarkaan leeyahay iyo dhallinyaradu dumarka xanuunku iyagau taabtay iyagaa dareemaya iyagaa wantoobaya iyagaa maxaan ku dhahdaa asay qaadaya iyagaa ilmihii looga tegaya iyagaa rafaadka iyagaa qaxaya iyagaa dhibaatooda iyaga banaan ku dhalaya marka waa inay tashadaan oo dadka ay macnaha hadda dowladda ilaalanaysa haddii ilaahay yihahdo dhibka waa laga bixi doonaa dhib jiraa masii jiro insha allah ina maxali cusra cusra la dhahay dhibka waxaa bedeli doona qaar insha allah fudayd marka waa inay ka fakaraan qaabiilkana waa inay iska daayaan waayo cudur hadda waxaa jira haddii ninka halkaas maxaakuada qabiil baana la yidhahdaa ay leeyihiin ninka qabiilkaas mid annaga ah hadduusan meeshaas noo joogin waxba waa ku beynaaba qori baa qaada arrintaa marka ma u aragtaa arrintaa ma u aragtaa wax ma aragtay ku awrkacsiya because waxaynu aragnaa oo xaqiiqa oo jirta oo qolo kastina maanta ma aha hal meela keliya xataa kama jirto arrintaas qolo kasta way aragtay arrinta qabiilka ah laakiin qof kastina miraheedu wuu gurtay marka ma u aragtaa adigu in maanta ay la fahmay oo laga bogsaday mise weli waxaad u aragtaa inay jiraan may waa la fahmay dadka shicibka horta way fahmeen laakiin wax gacanta ugu jiraa ma jirto awood ma laha wax ma hagaajin karaan waxna ma toosin karaan codkaanaan ku toosinaynaa haddii codkaagu bato shacabku waxa weye danis bay haysan laakiin haddii sidan oo kale aynu wacyigelin ama barnaamijyo u samayno codkaanu wuu gaaraya sababtoo ah markii lagu aad hadasho baa laga cabsanaa moogta dadka shacabka walaalle dadka shacabka korkooda shax lagu ciyaarayaa way og yihiin midka qaldan way og yihiin ninka fiican way og yihiin waxa ay rabaan dhib way soo mareen way haystaan maxaan ku rahdaa isheega qof walbaaba waa og yahay dhibkii lasoo maray iyo rafaadkii lasoo maray ma rabaan dagaal ma rabaan hadday ummadda reer muqdisho hadda haddaad aan gaagooni ugu hadlo hadday dagaal rabaan inta awrka lagu kacsanaya xabadbay qaadan lahaayeen qof usoo baxaa iyo qof dagaalabaya midna ma jiro marka dadka shicibka ahi way fahmeen qabiil iyo qurun inuus waxba u daray waayo hadda koor shiikh baan ka hadlay arrintaas hadal muhiim uu sheegay sheikh abdixay la yidhahdo wuxuu yidhi waryaan la ydinku kori jarajarta markuu idinku fuulo geed korkortago buu laabayaa buu yidhi markaasoo adigii jarajarta dhigmuhed ka tegay dadka soomaaliyeed waa inay gartaan war qabiilka aad leedahay ninkan hebela anigu hala iyu geeyo iskuma arag maxay meesha isigama jeedna markaad leedahay horta bal ma isweydiiyeen ninkani meesha markuu koro ma ilmuhu kuu beeli may ma guriga kuu dhisi ilmaha jaes maxay tahay kii xabadda u dhiibay oo uu qabiilnimada ku kaxaysto markuu dhaawacmo xataa aanu meesha ka qaadayn wakaas dagaal mida wuxuu leeyay soo baxa kaalay dagaalaba ree hebel baan ala diriraaye wiilad yaryar oo waxba ogeyn uu iska afka cagaar ku wada haysa soo kaxaysan wuu gubi isbitaalka ugu tegi maayo markay dhaawacmaan kii dhintana waa la joogi
مركا للي يرادي حتى مسومين سيهن مدراج سبعونين محيقو قرن لأيهن ورهدا تشيس نقطو أو استالكا كشو هو يدا عبا قوصو قادي سوحيو استالكا كبنتدو قولا ديانا يسي نكيكو قلي يتقال قاعو أوكي مد كعاد دورتي ورهدي ورقبتا إيه محاقورة أما نقوم نقضي محاقورة دا إيه بارلمان دا أما أقل سري أقل غزو حبا بنام بيت كورة بها نقضي مرهنكو كو بيلي ما حد أدري سام حد أدري سام هو يوين كي يدل يرب ما دام الله ولا سليم وححابد الوشيس هو يلا يدل يرب ما حد أدري سام إلا إنك حابد لين وش تاي ولما يقولون سلاح او بطرق الوصول قدرها او يقولون لها مجموعه من الصوماليه انت سمشي لها نيكان قبلها انا هجيب الجريد انت قبل كيسكت يصيروا كهرتان دادوا وراكسن وقون ولي ودرني بكتر تهلا طورتي كتب هارا دكا صوبي سم كتب يا سيمان هلا بعد ما صنت ولا شيء thank you so much سيدي شرفت لي هذا الشيء السلام مغليسين ما شاء الله تبارك الله وحوي برنامج كاس وحوها برنامج كان سوريسي ما المهان أرمها سعودة أنا قلت لك علي وحي فرميشنا إيو وحي ما عرفتي عن حاجة كجح الله يو وعيقلنا دنك يوتيوب كان كبحية وحي سوريسي ودتك مسكح ذا ضي فكرة ذا أن كل رادينا ين هل كان عن أسوق جلا أنت أرنتها سقروبي سو وحنكع عصنا يا مركة هذا تهيمر كوجور ريسو أسوأ بوقته بيت كلايك صار وأركا فيسبوك ويهد مشان كوجرو وبوها لايك صارو شير غير يوتيوب كنا مشو كوجراي فلو صوده وصورة سيدنا كلايتو أيات برنامج هذا كلا صعدة وقائب قادنا إسا هذا وحن سوق لي برنامج أد مهم آه واحد بدنك معركتي نكي عقل لي أدريستا كبدل إسا باقنا أن كوجراي فرمشنا أن كسوقي قبلها سوماليات soo dhageyso youtube ku jira fikradaada ku soo qor xagaas fikradaada xaga ku soo qor hadii ay jiraan dad ma aragtay barnaamijkaas aan ka hadlay wada oo ma aragtay u online ayana waxa way diyaar baanahay anigu dhinacayga waan in salaamaya waa walaashina difqaran oo live ka ah facebook geeda not page ka facebook aan live ka ahay marka page ka like dhe facebook ka soo follow gare and youtube ka subscribe ku like ta isar halkaas imo sidan oo kale to been ugu wada sheekaysanayna sidan oo kale fikradaada loo arkaya marka waxaan leeyahay midnimada in ogaano barnaamijkeena wuxuu ahaa barnaamijkii iswareysi mucaarad iyo muhaafad waxa doonta ahow anigu su'aalaan raadinaya jawaabaan raba marabo laakiin in aad iga gado markaan su'aalku waydiinana aad iga gado meel kale aad dadbiga ii saarto laakiin waxaan rabaa markaan su'aasha ku waydiyo in ay qanciso مرة وين أبعي وقنعسه مرة وين أتقفي جيسه مرة وين أملك لي إسرته تاسينا هيد برنامج كم واحد نسمي سوريس قال له وأنا إني سلام يا أدبان قوم هذا علنا يلا بدي قفي كسوق يبقى شيء عليه بارك الله فيكم برنامج كدو كسوق عارو سي شير قري ولي فكرة دلوا مهم سوقر لنا على يوتيوب كانوا وتجا ياي ولا قد رسينا هذا حاجة سنجينا يا كلاسعو وحين لي هاي مني ماذا إنه أغانو برنامج كان وصعنا إنا أرنتان أنت كده جيسه ما نوالبه شان دقيقة صدن دقيقة ولا بعدين دقيقة وحي آن وقت وهلا بنسوق لا يا بيت كيدا أما فيسبوك سوريسكا كاسنا إذن كفكرة دينا نكون هادينا هدا أنا هراء ولا سعنا هدا عرفت وصو ديار قالوا لمبر بولي هاي ميل أتقصوا هذا شو لي هاي كومنت قاعد كسر دي من كرتا مركوا إني سلام هيا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته